إن الله وإنا إليه راجعون وحن كسوغن نهي هويجي أي دقنيد الله ونحريسته وزير دي هوري وزارة هوينكا يحق لأدنها حكومة فدرالكا سوماليا أهيدنا حلبان كترسان برلمانكا فدرالكا قديجو محمد ديرية oo dhawaan ku gariyootay wadanka Djibouti laguna aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya ee runtii waxa halkan ka socda tacsida Allah uu naxariisay wasiirad Khadija iyadoo halkan ay soo gaarayaan saacadba saacad ka dambeysa xilibaano wasiiro iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo seexaya buuka tacsida halkan yaala runtii gurigan waxa uu ahaa guri ay gacanta ku haysay Allah uu naxariistay wasiirad Khadija gurigan Soomaali uma isan kala soconayn dad badan oo aad u fara badan ayaa halkan magan u ahaa iyadoo lagu xasuusto Allah uu naxariistay wasiirad Khadija inay ahayd qof yacni mas'uul ah howlkar ah hoggaamiye ah isla markaana gurigeeda uu ahaa mid albaabkiisu u furan yahay qof kasta oo iyada dan kala hayd waxay ahayd qof furfuran Soomaalina aan u kala soconayn runtii Allah u naxariisto waxa halkan aan kula kulanay qaar ka mid ah xilibanada iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay tacsideeda oo ay ku jiraan xilibano hore waxana ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid Allah u naxariiste Khadijo Maxamed Diiriye iyagoo Ilaahay uga bariyay in jannadii firdowso uu geeyo runtii waxay ahayd qof hadal adag siyaasadeeda caddahay mabdaeeda cad yahay masaakiinta caawiso jecel asxaabta xariiriso dee waalidiinteeda amba dadka qaraabada ah aada u xariiriso ixtiraam badan ayay ahayd sidoo kale waxay ahayd qof ruga caddaa siyaasadeed oo muddo siyaasadda kusoo jirtay sanad 2000 carto ilaa hadda waxay ahayd qof aruuriso masaakiinta waxay ahayd markii xil qabato iyo haddaysan xil ahayn waxay ahayd qof si u dhaqmo ayay ahayd bulshada isku si ula dhaqmo qof maanta wixii kaasoo gala oo arrimaha uu kaaga soo ama dan ha ahaato ama wax walba ahaato hadda haddaysan awoodin qof mataqaana kula gurmanaya ayay ahayd siyaasaddana waxay ku ahayd qof role model oo dadka ay ku daydaan waxaan leenahay dhammaan waxay ka baxday ummadda Soomaaliyeed waxay ka baxday qoyskii iyo reerkii ay ka baxday waxaan leeyahay samir iyo iimaan waana soo koobi ka Ilaahay idinka siiyo ayadana waxaan ugu duceynaynaa jannatul firdowso wasiir Khadija maanta waxa keliya ay u baahan tahay waxa waaye waa duco qof walbo annaga naga mida qof ummadu qof walbo Soomaaliyeed amba halkan soo gaaro ama mataqaanaa dalka dibaddiisa ha jiro ama dalka ha joogo waxa keliya ay noogu baahan tahay waa duco gabar qaranay ahayd Khadijo qof qalbi furanay ahayd waxay ahayd in time gabar wax aad markaas garab ugu baahantay kugu siinayso ummadda Soomaaliyeed oo dhanna leadership gabar mataleysay ahayd gabar leadership u qalanto ayay ahayd oo wax badan xeerin karto marka Allah ya raxmo rali raxma Allah siiyo anaga dhana dhimaneen horteen Allah cafi walaashay cafi msamax dad walaale aan ani iyada walaalaan ahayn gabar waxay ahayd aniga waxaan soo qabtay oo igu ixtiraamta iyadana anigana shaqadeedan ku ixtiraamnay gabar isku kalsoonay ahayd oo kalsooni isku qabto oo cadaalad ah oo dowladnimadana hadba meesha ugu imaada kasii qaado Khadijo wiilgeed iyada ilmaheeda xataa meel ma geynin inaan la hilmaamin oo gacanta la qabto ama madaxweynaha qaranka ka codsanaya maya qofka oo qurbaha u dhowaa ani waa anayagaan ilmihiiga degan yihiin wax ku bartaan iyada ilmaheed intay wax ugu barteen hal wiilaa u malayna inuu maleeshi uu aaday ani iyada dadka yurub aadi ma aheen inaan tagnoon kasoo noqono ma ogii diyaasbara ma aheen labadeenaba afrika ma dhaafin gabdho qarana aheen marxuumaddaas waxay ahayd marxuumad qaranka u soo jajabtay ee taariikhi ah ee lagu tilmaami karo in ay tahay astaan qaran waxaan taa ku cadeynayaa laga soo bilaabo 2000 waagii dowladda Soomaaliya burburkii kadib lagu soo yakleelay dowladda Djibouti magaaladeedii Carte tan ilaa waagan in ay ku dhex jirtay dowladda heer wasiir iyo heer xildhibaan labaduba ay ka ahayd
برنبا إيسان خط كاسي سعادة إيسان كدعين تاسي وحي موجينيسا إنا أي هيد قوف قرن إبل شاوي أمد الصوماليتنا أي جعليهين داد كيدون أي جعليهين إيدنا دل كيد يداد كيدون أي جعشهي أخف هالقماء وتاريخيها أمدن إن لغو ديضو وحانا لينا هاي هرتين الله عفيو الله هنا حريستو أمد الصوماليات إمدح الصوماليتنا سور إيمان الله كسيو قدي جوقفكي وعمرك دير سياسه دواي او فهم سناي ان بدن كسو شقيسه دلكا دوله ديسكيسي ان بدن ميلو البنو تاغنيت ان وحان دي كرا امامدي قرنك اهيد انيغا قران اسكو فيينين اد اسكو فيينين قدي جو ان انتان دوله دي 2018 until now الا وقتي انا جوق قدي جو وحرير جرني اقوم في عن وراكسن قدي جو لبس فيلهيد ان مركز سياسه دلكا تو والله سبحانه وتعالى حقيس امانك له qof sadaqo badan ee waxa xusuusta gurgan in dadkan isku yeerto jimcooyinka ay runtii xoolo qasho lagu duceey jiray isku yimaa jirna xusuusta marka laga soo togo sadareemaysiin dadka masaakiinta ah gacanta ku jirtay ramadaanada iyo maalmaha kalaba ilma dhibaateysan qadiijan fiirsan kara sad ogtiin hadda maamadii labada cunug saddexda cunug oo mataana dhashay ku dhashay isbitaal Brander qofki oo garab qaadatay hadda guri hadda loo dhisayo dhamaada u maleynaya Khadijo meel walbo wasiirada la taagan yahay oo dhibaato ka jirto bulshada iyadoo wasiir wax labaan tii jirtay dadka xataa waajib ku ay ugu hormar jirtay oo mas'uuliyad kamid ahay Khadijo xiyaabaha kale ee leedahay waxa ay ahlu salaad ahayd ahlu dhikr marka safar la gashid Khadijo hal salaad salaad ku midareynin arrimaha kale oo ajeebka waxa ay adkaarta oo ilaahay tu quraanka si kulli yahay يا أيها الذين أمروا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا إلهي سبحانه وتعالى ورتع وأفضي معناها إلهي نمارتي وحن ورجينا في جناتي النعيم إنه إلهي هو بشاري وقد تعسيد هالك وقصي فرناندونا يدو أن مربو الكسيدن بيسادتك هالك أنا إيسوب وحدها فنيان ذكري أحمد موسى تي في قشب الله ندشو